وضع وضاني جبنا عينينا وعرفينا هلا يسيو وركع في ماسا وركع في ماسا بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعند وضيال وحد كسر دواتان برامج كله هذا الدكتور كه تي في كشوف له تدبات كان برامج كه وحامرتكو أه وعن كور يسندونا دكتور حسين عديد وعن دكتور كه عذرة جود يسيد وكله ونها إسبيتال كجاندي مجال هذا مقدشو وح تدبات كان دكتور كه عن كور يسندونا حديد هذا ونها إحرمه وحيابها سبب يسيد وكله وح تدبات كان دكتور كه عن كور يسندونا حنون كه حريانشها حديد هذا ونها oo dhaqtarka markaasi aan ka wareysan doono marka ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijka la hadal dhaqtarka ee TV ga Shabelle waa tahay dhitoore ugu horeyn ku soo dhawaaw ee TV ga Shabelle aad iyo aad u mahadsan tahay maxaa soo dhawaaw county specialist hospital ku soo dhawaaw waxaan santa dhitoor hadii aan ku horeyno marka hore bal xanuunkan xirnaanshaha xididada wadnaha muxuu yahay hadii sharaxaad guud ka siiso dadka Soomaaliyeed حنون كان وقتو لغة قلادو حلوغنها سيرسكالوروسيس حنون كو وحاوي ماركي او جيركو حولية حذة بدن او حذة او جيركي قيبي حبنوين كديك كينا يكوا كسوقا داي حنون كو ماركي انت بدن وحو قلعا كوا حبنتي ديك كينا ديك ماركو حالا سعود اكتوشين او ثيو حبنتي او نولاتو وحاكلو الله سعود نفقو سأستراتيج مركا حنون كنت بنو حقوق بدن يحي إنه كله حديد كي أو أركان كي أما حبين تمركا سوديك كيناي وحنون كله حنون كو وحاوية مركي حديد كاسي وقيبتي سلحة كثم اسم توحل إلى هذا بلوكيو وحاوية إن ماشي كأرورتو كالسيوم فربضن إنه قا عرفته فات أما دفن إنه قا عرفته قالوا مركب كوكين يسو إن حدث كي وأتكاظو كده حدث مركب أتكاظنا يراتو ماشي وليكو مرلها ليكو ماشي مرلها مركب يراتنا وحكين يسا إن ولي كاسي ماشي وقودنا حدث كاس كيرادو ليك كارلها قفكو مركاسو وحنون كل كلمة حنون كو مركب wadnaha kasuko marka wadnaha kaliya kuma dhaco wuxuu ku dhici karaa dhamaan xididada jirka ha ku dhaco xididiyada aadaayo lugaha kale ama peripheraliska gacmaha kale aadaayo ha u badnaado ku lugaha aadaayo kaasu keenaysa in xididkii ay lugaha aadaayo kale uu dhaxli ka bukado kadibna uu dhiigii lugaha gaaraayo uu yaraa wuxuu ku dhici karaa dhiigii xididada waraabinaya maskaxda kaasu keenaysa in qofkii xididka maskaxda aadaayo kale uu asagana yara xirmo oo kadibna uu dhiigi gaari lahaa maskaxdu uu yaraado kaasu imaan karta wax la yiraahdo stroke ama faaliga oo Soomaalidu u taqaano oo qofka lugii ka dhacdo soo kala wadnaha xididka wadnaha qoodinayo kale in uu yaraado asagana oo dhiigi maraayay uu ka yaraado kaasu keenaya qayb kamid ah wadnihii ama qaybtu xididkaas markaas qoodinayo inay shaqadii sida loogu talagalay ugu qabo weeso oo aha in shaqadu ay wadnuhu qabto ay tahay in dhiig uu tuuro oo jirka intiisa kale uu gaarsiiyo saas daraadeed marka xanuunku meelo kala duwan ku dhaca kan wadnuhu waa waxa ugu badan hadda marka la fiirinayo adduunka ka dhan marka la fiirinayo labada cudur ugu dhimashada badan waxaa waaye cudurka la yiraahdo coronary syndrome ka iyo stroke labadaasba waxaa sababo xirinka ku yimaada xididada oo midka ah inuu maskaxdi dhiigi si fiican u gaari waayo inuu wadnihii uu dhiig karo marka labada dhimasho ugu badan ay mar walba soo shaqeeyaan cudurada loo dhiito marka la fiirinayo waa garta doktore hadii dabcan aan kasoo gudubnay bulshadana aad u sharaxday waxa uu yahay xanuunkan xanuunkan xirnaanshaha xididada wadnaha dabcan maanta waxaa bukaano la ah dad Soomaaliyeed oo isbitaalada ugu jira qaarkood dhibanayaal ah bal kuwo kale waxaa jira daawanaya barnaamijka oo doonaya inay ogaadaan
بل وحيابها سببها أما كينا إن قفك أو بكان أو نقضة أما مركاسي أو دبانو أو نقضة حرنانشي حيادودي ودناها محا سببها أما محاكو كينا قفك إن أو درس لن نقضة حالات حرنانشي ودناها أو قفك حنون كاسي أو كله طبعا طبعا حنون كاني وحا قوة النول مركا لفيرينا يقف والبقو داد أفرتني شانسانا كبضا قيب تركا دو مركو كالا كونتون سانو وحي كبضا وكالو أو نوليهين حنون كينو كله xanuunku qof walbo waa ku dhici kara kasuko wadana waxa jira waxyaabo risk factors la dhigi karo ah qofka xanuunkani muxuu qatar ugu jira inuu xanuunkani ku dhaco waxa kamida dadka sigaarka caba waxa kamida dadka buuran oo kale oo BMI gooda marka la xisaabiyo oo overweight yahay ama miisaankooda aad u badan yahay dadkaas kamida xanuunku mar walba kooskiisa ugu badan waa kolestaroolka Soomaalidu kolestaroolka ama fatka xad qofka ku jira ama dufanta ku jirta dhiigga ayaa hadee badan tahay oo kale kaasa marka xanuunku aad weeyo nugul yihiin inuu ku dhaco waxa kale kamida qofka sokorta qabo kale marka dhamaan cudurada la yiraahdo chronic diseases ka ama cudurada qofku muddo dheer la noolaan karo oo jirkiisa muddo dheer ku jiri karo kale waxa way xanuunku mar walba waa u nugul yahay qofkaas inuu ku dhaco in general marka waa saas ya kale marka qaabaheer iskaaga ilaalin karno oo maan karna laakiin badana marka xanuunku marka la fiiriyo kuwa dadka qaato kala cusbada tirada badan oo kala cusbada badan isticmaalo dadkan exercise ka sameeyno kale dhamaan waa u nugul yahay xanuunku inuu ku dhaco waa gartay dhore hadii aan kasoo gudubnay dabcan waxyaabaha keena in xanuunkan uu haleelo qofka markaasi uu dars la noqdo xaalad xirnaansho wadnaha ah waxyaabaha dabcan qofka ugu hortagi karo in xanuunkan uu ku dhaco maxaa kamid maxaa sokog leh waxaa kamid dhamaan horto qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabihii qatarta kaliilaha ama mar walba risk ugu jira inuu xanuunkii uu ku dhaco waxyaabihii kamid ahayd dhiigkarka kale qofka dabcan dhiigkarka markuu ku dhaco kale waxaa la rabaa inuu control naado dhiigkarkiisa dawooyinkii uu qaato dhakhtar tago dhiigkarka sidoo ku saxiq lahaaba uu ku saxo si uu san dhibaatooyin ula kulmin dhinaca inuu wadnihii failure uga dhaco ama maskaxdii oo kale ay ku dhacdo faaligii ama stroke wax loo yaqaano ay ku dhacdo marka waxaa muhiim ah qof walba oo qaba chronic disease cudur oo muddo uu la nool yahay oo jirkiisa muddo iskaaga jiro kale in uu kontrolo oo ilaaliyo inuu ahaad dhibaato weyn ama complication weyn uusan u keysan marka waxaa kow ka ah in aad ilaalisid dhiigkarkaaga laba waxaa ka ah inaad ilaalisid kolestaroolka xadiga subag ee jirkaada ku jiro waa inaad qaadataa dawooyinka loogu talagalay subagka ee dhiigga ku jiro kale ee qofka uu qaata waxaa qasaba qofka inuu sokorti oo kale la tacaalo waxaa la rabaa qofki inuu exercise sameeyo jimicsi maalintii 40 minute 50 minute ilaa 1 hour oo kale jimicsi iyo lighter inuu sameeyo isbuucii shan beri oo kale jimicsi sameeyo iska ilaaliyo waxyaabaha for example oo sokortiisa kici karo kale cunooyinka oo sokortiisa kici karo iska ilaaliyo cunooyinka ama cusbado kale oo dhiigkarkii waxaa sabab u noqon karto qofku waa inuu marka active yahay socdo oo mar walba dhaqaaqayo kaasa marka qofka lugaaga hortagi kara xanuunkii inuu qofkii ku dhaco waxaa kaloo muhiim ah xanuunku qofku markuu ku dhaco waxaa asalada inuu fahmi karo inuu xanuunkii hayo waxaa qasaba marka qofka inuu ogyahay calaamadihii xanuunka uu horeeyo hadba calaamadu marka waxay timaadaa hadba meeshii uu saameeyey hadda maanta waxaan ka hadlaynaa xirinka wadnaha qofku wuxuu la kulmi karaa chest pain wuxuu sheegi karaa xabad xanuun tiro badan oo badanaa xanuun gacanta bidixda oo kale ku faafaayo garabka bidixda oo kale ku faafaayo xanuun noocaas naqas uu dareemi karaa tabaryari socodkii oo dhibo
qaybaha soo dhana marka uu qofka la kulmi kara haduu xanuunku ka saameeyo lugaha wuxuu dareemi karaa kabaabiyo lugtiyo daciif ah qaybaha soo dareema qofka duu maskaxdi ka saameeyo wuxuu dareemaa lugi gacan inay dhacdo ama lugi gacan ay tabartii ka sii tagayso marka in general intaas aan marka ugu muhiimsan waa tahay dhore in qofka xanuunkan uu xareela ama uu ku dhaco daweyn ilaa iyo goorma ay tahay in qofkaasi uu dabcan raadiyo daweyn ku haboon ilaa goorma waqti intee leeg ayuu qofkaasi fursad haystaa in xanuunkaasi inta uu ku cusub yahay dabcan uu la tacaalo waxaa jirto waxaa la dhahaa wadnaha oo kale marka la fiirinayo waxaa la yidhaahaa time for muscle waqtiga ugu badan xanuunka markuu qofku ku dhacayba waxaa muhiim ah waqtigee ugu horeeya uu helay gargaar degdeg ah taasaa marka badbaadin karta muruqiisa waayo xididka waa xirmay xididka maadaama uu xirmay ama ciriiri noqday dhiigga meesha uu gaari lahaa horta waa sii dhimanaya xanuunkan wuxuu caan ku yahay waxaa waaye wax sadhanni usoo baxa ma aha waxaa laga yaabaa qofku inuu 15 sano 15 sano meeshaas xididkaas ah ay kusoo samaysmaysay wixii xiri lahaa oo maalinba wax kusoo darsamaya maalinba wax kusoo darsamaya heer uu ka gaaro meeshii inay fuqdo oo haddee fuqdo kale ay aado xidid kale ama xididkii cabirkii hadda ay joogto cabir ka yar ay aado ay meel dhan hal mar iska xirto waxaa laga yaabaa xidid yaroo carotid artery laha meelahan ku yaalo inuu yaro ciriiri yaro ahaa ay ii sheeg uu fuqay blokiyoodii kadib sarombos ahaan maskaxda meel kamida ay ka kashay oo qofkii dhinac dhintay sidoo kale wadnaha waxaa laga yaabaa lugtiya waxaa ka qabtay atherosclerosiskaas marka inay safartay oo wadnaha qayb kamida tagtay ee xidid intii ka yaraa camal ay xirtana waa dhici kartaa marka waqtiga ugu badan ee qofka la rabo inuu geliyo waxaa waaye inuu gargaar degdeg ah helo sida ugu dhaqsiyaha badan adduunka oo kale islamarka qofku dee wuxuu wacanaa number gaar ah islamarka sida lagu badbaadi karaba waa lagu badbaadinaa soomaaliya waxaa qasab ah inaad islamarkiiba isbitaalka tagi kartid tagtid wadnihii oo kale meesha xirmay dawooyin furaayaa lagu siinaa dawooyin aan qaadan kartaa ama hadda alxamdulilah waxaa waaye mashiino badanaa la keenay oo qofkii meesha xirin oo kale islamarkii shaqada loogaaga qaban karo oo xididkii dib loo furi karo intaba hadda waa la heli karaa marka waxaa qasab marka qofka inuu si degdeg ah caafimaadka ama xarunta ugu dhow uu ka heli karo meel wadna ah ama gargaarkaas uu ka heli karo inuu aadaa mar walba muhiima taasaa marka lagula talinaa waa tahay doctore ka isbitaal ahaan kiisas noocaasa miyaa la kulantaan sideese ayaad uga jawaabtaan oo markaasi maxaa gaar ah isbitaalada aad kaga duwan tihiin dabcan marka ay noqoto in laga jawaabo bukaan daris la noqday xirnaanshaha wadnaha kiisas noo yimaado waa jiraan oo wadnaha quseeya oo inta badan xanuunadaas ka cabanayo kuwa acute ah iyo kuwa oo markii horeba isbitaalkii si caadi ah ugu xirnaa oo dawo ka qaadan jiray ama lagala tacaalo xanuunada dhiigkarka xanuunada sokorta xanuuno kale oo chronic diseases oo qofka qabi karo kale lagala tacaalo isbitaal ahaan waa noo yimaadaan xanuunadaas oo ku dhaca dadka wadnaha oo kale waxaan u sameynaa waxaa yaala qalabkii horta baaritaanada lagu sameyn lahaa oo lagu ogaan lahaa in wadnihiisu qofku wax ka qaldan yihiin waxaa la fiirinaa korontada wadnaha qaabkay u shaqaysaa wax maa ka qaldan qalabka lagu fiirin lahaa ECG waa yaala haddii xididku isxiro oo qayb ka mid a wadnihii ay dhimatona qalabka lagu ogaan lahaayoo kale iyo qaybahaas oo dhan waa la helaa markaas kadib markaan ogaano diagnoska dawooyinaa siinaa bukaanadu dawada dabcan oo wadnuhu kale qofku waqti dheeruu qaadanaa muddo dheeruu wadaa marka bukaanaha ahayd feedbackoodii follow up badanaa oo loo sameeyaa waa yimaadaan isbitaalka dhammaan cudurada chronic diseaseka oo kale qaybo noocaas oo loo tacaalo iyo qalabkiisa waa laga helaa waa tahay doctore shanti sano ee ugu dambeysa waxaa aada u badnaa xanuunada wadnaha dabcan si guud haddii aan u galno kusoo badanaya dadka soomaalida ah qof wadnaha u duleelo qof dabcan wadnaha
قيب كمان إنسان شقينين سو كلا قف حتى ذي ونها إحرمين سو معلده بل محا زائد كده إنسان ذي وجودن بيا ليه كرا إن ده بدن أي مركز أسرته حنونا ده كل عوضنا حنونا ده كل عوضنا هرتوا سو معلده كده ما هدون كده وجلس ميجين ويو عذرك وكو هذا اللودين تبع وحوي حي عذر هذا ونها كل وحنا لو بدينا إنه يحي حب دقن كي تتكو دقم جرين وكله إنه قاعد وحي سو بدلي عنوين كلا عناية وكلا إكسسايس لعنتا ويقفكو على غياب إنه حفيز ما أنتوا نكشقي فديو باور استعمال عيو كوريا دوت السرير أم كرسي كلا كسي فديو أنا واحد معسية سميني إنه كلا وحابة تي طبعا حنونا ذي دماغ كرونيك ديسيسيس كسكرتي عبادة تي دي كركي عبتي لما عن وحاس وحي ثامن كليه نقفكي إني ودنيه سينا أي وحي الأيام وحا مهمة طبعا عنويك كسعدها كتر وكله وكله ورشدها ثميان وكله أيضا ووح ثامن كله لما عن عذرة دي كركا أما حنونة دي كل عاي ودنا مركب إن جنرال قفك لايف ستايل كيسو لأن أوح بدن سبيشالي تاسع مركا وحي كانت إن حنونكو بط ودنها حنونة كل عوكا دوليلك ودنها وكلا يوحي لميدا دوليلك ودنها وكلا وحنونة كونشيني تاليسا أما أما عنوكي وكل شيء وكلا تاسع وكلا وحاواي و other issues لكن مركا لفيرينا يو حنونة دان اسكيمي كذا أما إن infection وكل عاما ميل كميدا ودنه دوليش متو وحاواي كوليسترول قفكو سيادي ديكركيو بطاي اما وحي انا كنترول لين سكرتي انا كنترول لين وحاسو دانا وحي سبب وحيين ان وحانون كنو ودبعا انتادكي ودنها لغا قابنا وصوريتو تاسا مرول باسلا اي جميع سلا انت واتا دكتور قدام بنتي محاية تحيطة لدى سيني سودتك لانول حانون كان قاركود عن هيلي كرين داوين تعالمي قاه عم مركزي وقت جل تاريخ أنا أودن إني إسكدر ويان دت تلوين كاتسين أسمحته. تلاذ أوقف في عنر تحاوي وحالة إلى prevention is better than curing. قفك إنه كهرتقو حنون كان طبعا وحلا كهرتقي كروا. حنونكو إن كهرتقتيد أو هي بقولك بقولك في عن تهاي إنا إستوي. تو كهرتقي وا. وحاو كهرتقي جمعسي سماء جمعسو معلنتي جمعسي ويران one hour. 15 minutes جمعسي الله هذا سمي ثعو جمعسي عادية جيم تك أما أورد آت جمعسي ناسمي سام مهيم عنوينك قادني يسوك عنوينك فاتك كبضان وكال ماكدونالدز كاما عنوينك همبيغر كوك وحي الشيلان ودان وفاتك كبضان وكوليسترول كيسو سائد كتحوك قفك وحافي عاني وسكيلة عليو وثن قادة عبيتانا الصودا هو كله أما عبيتانا ده أو كوكا كولا فانتا ده وحي لميد هو كله أما شكر كي يكون بدن تحي دمان قف كي نسك إلى ليه مهمة قف كحال ربع إنه استعماله فروتيس فيجيتابلس بدن أو خضار ترب بدن إنه قف كي استعماله إنه قاتو عنوين كقلفتو له هو كله تجيرت عن مسك هذا دلك ودن كبحاي وكله مهمة قف كي إنه قاتو waxaa kale oo muhiim ah qofka ma qabiya cudur chronic disease dhiikar dhiikar uu leeyahay dhiikarkii inuu mar walba xasilan yahay inuu qofkii uu cusbada iska yareeyo inuu jimicsi sameeyo dabcan inuu biyo badan cabo waxaas oo dhan waxa soo galay in dhiikarka uu xasilan yahay waay dhiikarku asaga wuxuu ku keenaa in qayb ka mid ah wadnaha oo qaybta left ventricle kala dhaho qaybta bidixda ah inay weynaato هادوبتينا شقديد اي كبتو كاسو كوكينا مركو وحا مهيمة قفكينو دي كاركي و ليهو اسكا كنترول وحا مهيمة كوليسترولك كوليسترولك حنونكا وا ريسكيغا اوغوين اما قطرتو اوغوين اي حنونكا كيني كرا وا كوليسترولك كوليسترولك اساقا وحو كينا ان او اسكو اروريو قيب كميدا حيدتكي و هادوبتينا عريريا او كرنشو كاسا مركا اساقا كينا marka waxa muhiim ah qofka kolesteroolka cunooyinka subaxka ku badan oo dhan inuu iska ilaaliyo jimicsi sameeyo haddu kolesterool leeyahay dawooyinka kolesteroolka uu qaato si joogta uu qaato muhiim waxa kale oo muhiim ah dadka sokorta qabo kale in sokorteedu ay taxaddaran tahay cunooyinka sokorta kicinaya dhan iska ilaaliyaan in cunooyinka carbohydrates kala lahaayo bariis iyo pasta Soomaalidu u badan tahay kale
in qofka uu ka qaato number yar oo sokortiisa ku controli karo waxaas oo dhana marka wax soo kale in uu wadnahaagu nabad qabo waxa kale oo muhiim qofka inuu stresska iska yareeyo kale iyo walwalka walbahaarka oo kale qaybaha soo dhana inuu iska yareeyo biyo badan cabo ihsaas sameeyo jimicsi sameeyo talooyinka ugu fiican saas waa intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal todobaadkan barnaamijka la hadal dhaqtarka ee TV ga Shabeelle oo todobaadkan marti uu noogu ahaa dhaqtar Xuseen Ciidid oo ah dhaqtarka cudurrada guud iyo sidoo kale wadnaha ee isbitaalka Gandhi ee magaalada Muqdisho daawadayaal inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan la mid ah nabadgelyo Oh,